تقدي حدك وبلعي سليجي هيو أفر بقولين كده وهذا هيو أنت بريش كلاجا ديجي بيو هنا هوسمان الله وتر قالوا سديت المتر وحلا تراهي يعني قاف كده ورسين واحد بده بيه العلية أو سدي رامو كلي بيه العلية بده كي يعني سومرنا عبدال ده إمي كا كجارسيس واحد مدوع لقى قرنية وقرنوي كاسو قريب إن كلي بذا صدوا بيورنا يا وراو عساك جاري إن واحد مدا إن توابيو تلقى توابيو إن وحوي دنفتي قيل لو قرنية مركا كذا هات كونتراك قاطينا أنا سيها جاكسن شقد يقبل درين كصحة يشرانو يا إن هادو على كاريجا ماشى عصلي عيب بدني أو ما صونا كم موضوع و هيدي دولتي مسؤول كها إن هادو على كاريجا عندي كم مسؤول كهيد أنو قولها نهور كنا كلنا حسابتنا وسوارقنا إن ودلا قيبك كميدي أي جو أيسو إنو ديل سويني دعي وشرنا يراهن وايتو سو التفسي ما أنتنا يراهن ولي لما نوريجن وحي عيب هي شرف دحرنتي كتهاي قرن ماذا كتهاي يبقى تلا أقوينه وحوي إنام بيه مال مرين لاسمين أفر بقول أم ترين كبدن بيه مريي والله يسوق كاني إن أي كبحان قد يرو سديت المترح وحا آد إيا آد نصيب دروعة إن عدي مسؤولية دراحيت أي كدور بضي لكن هاول تالا أو أنو صوت عرقني أو بريشادة متير دي بيرسن مقايهين كاكو حيغانا فور دي بيرسن مقايهين كانو جوغنانا اي دي بيرسن أنو بريشاين قد دا دابا قالك يا إلا لنتا هانتا دا قران كي قروها وكلا دا سومار لان أيا ماانتا كورمير يو اندين كو تغي ودا دا اود حيسا مقالو ينك هرقيسا يبربرا ee berbera corridor iyo sidoo kale birishada wadadaasi ku yaala ee Dacarburuq Abdal iyo Lafaruq kuwaas oo waxyeelo xoogan ay soo gaarsiiyeen roobabkii maalmihii u dambeeyay daayay waxana gudidani kormeerka ku weerinayay masuuliyiin ka socday ururka injineerada Soomaaliland waxana intii gudida dabagalku ay ku jireen kormeerkoodani ay halkaas ku la kulmeen khasaarooyin kala duwan oo ka dhashay dooxyadaasi markaana ay ka mid ahaayeen gaadiid u qaaday dooxu iyo sidoo kale burbur xoogan oo soo gaaray wadadaasi berbera corridor ugu horeyn waxa halkaas ka hadlay isla markaana gudida dabagalka ee golaha wakiilada faafahin dheer iyo ka siiyay khasaaraha soo gaaray bireeshadan iyo sidoo kale wadada berbera corridor engineer shafiic oo ka socday ururka engineerada ee Soomaaliland goobtan joogna waxa weyn wala faruq marka waa goobihii aynu marayno oo goobtii saddexaad ku noqonaysa kuugu horeeyagu ay deeyeen dhibaatooyin soo gaaray iyadoo ay nagu heliyaan gudiga dabagalka ee golaha baarlamaanku yaanu go'a Somali Engineer Association runtii goobtan waa goobta ugu daran ee soo aragnay waana goobta dadku ee dhaawac ugu weyn iyo khasaare ugu badan ay soo geysteen iyadoo runtii farsamahan qaabkan loo dhisay bridge kana aanan aad ugu qancin markaan aragnay jidiba anagoon hawl kale iyo analyze kale iyo design checking iyo waxyaabo kale ba sameeyba oo bridge kan sidaad arki doontaan qaabka uu dhisan yahay inta badani ay tahay ba locked amba embankment iyo backfilling farban lagu sameeyay sidii macna dhaamo kale iyadoo ay 400 mitir ku dhowdahay 700 mitir oo bridge ah oo nooga muuqdo meesha de munaasib kuma aha in goobno aanu kala sameeyo oo ah laamidii corridorka xaggeena inuu taaganahay waxa weeyaan waa embankment ki wadada amba hayn waa xaggeeya aratoolki wadada runtii waxaan aragnaa in ay dhibaato ka muuqato xagga asfalkiiba ka muuqda asfalkaas oo hareeriisi amba daamurkii oo lakabkaasi soo go'ayba hadii biyo ku socdaana waxa weeyaan intaas way soo dhacaysa khasaarana way imanayaa wadaasi waxay mustaqbalka ku noqonaysaa inay go'do marka kulli dhibaatooyinkan aan ka sheekeyno maanta oo dhan waxa weeyaan inaan wadankeenu lahayn ba wax national building code amba standard code inaan lahayn taasoo maanta xadidle even xitaa kana inaan arkina adduunka meel laga isticmaalo xitaa ma jiro slopkan steepka ee sound dheer xataa wadankeena maaha america maaha hindiya maaha meelba maahaba maadaama slopka la ogol yahay waxa weeyaan waa 5% kanaan haddana isla qiyaasana 5% iyo wax ka badan weeyaan ilaa 80% 75% weeyaan taasina waxa ujeedada san loo sameyn karaan waxay noqon kartaa oo hadaan yara fasiro cilmi la'aan kulay ma noqonayso laakiin waxa noqon sameyn sidii cosmic manifestation dhankooda iyaguna wax halkaas ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay xildhibaan Mustafa Axmed Cabdullaahi Khayraye oo ah gudoomiyaha guddiga dabagalka golaha wakiilada iyo sidoo kale xildhibaanadii kormeerkaasi ku helinayay waxaana ay ka warameen khasaaraha ay ku soo arkeen wadada berbera corridor iyo sidoo kale birishadaasi ay roobkii daayay gaadsiyeen waxaanu maanta kulanka ugu soo wada beegnaynaa hay'adin
bulshada iyo dadkii waxa weeye aanu mas'uuliyiinta u ahayeen baan la wadaagno xog rasmi ah iyo report aan ahayn report gola kafuula ama waxa weeye report siyaasi aanan halkan ku dhayn laakiin wax technical ah oo dhibaatada lixaad kale ka dhacday dhismaha infrastructure-ku waxyaabaha ugu waaweyn ee qaran kulliyay weeye marka anaguna waajibaadkayga halka ugu mudan weeye waxaa noo soo baxday imanka sidaad aragtaan iyadoo gudigu hadli doonto waxa ugu badanna aanu anagu soo bandhigi doono ribood ahaan ku gudbin doono golahana la wadaagi doono intogana imanka anugu jiran mayo laakiin dee logica cilmigii logicgu way isku dhowdhow yihiin togdi xadka uu balliciisu leegyahay oo 400 in ku dhowaada iyo inta briishka laga dhigay ee biyuhu inay hoos banaa loogu talagalo 80 mitir wax la jiraay waa wax dee aan logic waxaad moodaa qaabka dee uu dhisay wax gudan biyaha la cilinlayda oo sidii dhaam oo kale in biyaha la cilinlayd moodaa marka dee cilmiga iyo caqliga wanaagsani ma kala tagana aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa injineerada injineeradana hadduwaa la ka dhigo ribood wanaagsan anaga waajibkaygu wuxuu ahaa inaanu mas-uuliyaddeeda qaadano wixii dhaliilah iyo wixii khaladaada ee gudigu waxay dhaqan u ah in shaqada ay hayso wixii fiilka ciddaa ku shuqul kale inay ku ixtiraamto riboodyadeeda sourceskeeda koowaad u noqdo marka hadduu alla ka dhigo waa waxaanu iskulaba eegeynay ee aanu togagoo marnay ee aanu waynu dee arkayno iminka kii aynu soo marnay ee abdaal dee iminka ka gaadhsiis waxaad moodaa cid laga qarnaya baan garan waayey wax ka gaadhsiis oo aad moodo in aan dee waxa weeye realitygiiba laga tegan yahay oo aad moodo in roobkii lala dagaalamayay waxa dadkaas soo qoray kiliibada soo duubaya odhanaya dhaawacaasaa gaadhay in waxaad moodaa in jawaabiyado taa laga jawaabayo in waxa weeye danaftii qayrin loo qarinayo marka waan aragno dibriishkii cabdaal cagaf baa joogtay shub yar baa lagu sameeyey meelihii ayaa lagu sameynayay meelo la dareensan yahayba inay dumayaan waa waxaa keliya la dareensan inay meelaha dumayaan iminkana waxaad aragtaa solutionka marbaa de solutionka qaab saxa loo raadiyay laakiin waxaad moodaa in dhibaatadii timi isla dhibaatadii un sidii ay ku timi un dib haddana lagu xalinayo aan waxa weeye danayu idea lala yiman ama aragti cusuboo lagu badbaadinaya meeshan aada iyo aad baan uga xunahay dal aqoonsi lama lihin donationka ugu yaraynu helnay ugu weynaayaynu helnay buu ka mid ah marka kiina inaynu ku ciyaarnay baa muuqata oo dee ku ciyaarnay oo ciyaar uu noqdayo waxa weeye niman wuxuu doono u shubtay shirkado haad contract qaatayna aanay si hagaagsan shaqadii u qaban koskoodii iyo profitkoodii say koskana u yareyn lahaayeen profit nuu hilaayeen ka fikireen waxaana dareenka saxdii jiraan uu yahay in hadduu alla ka dhiga meeshaasi ceeb badan oo maasuqna ka muuqdo oo hay-adihii dowladdae mas-uulka ka aha ay waxa weeye ee la doonaya inay superficionka iyo waxaa lacagta adag ee laynoo gelinayo dhismaha inay qabtaan la doonayay inay noo ilaaliyaanoo si waxa weeye loo soo dhiirado oo waxa wacana in laynoo qabtay iminka qof wax kusiinayaba dee ma jiro kol haddii kii hore lagu siiyeyba waxa weeye aad waxa weye sisan fooshaxan loo maamushay way adkaanaysaa in wax dambana meelo badan oo ka halis badan baan anugu baqayaa waddadu waaba sahlay meelo badan oo ka halis badanna inay waxaayo wax ka foolxun ka soo baxaan ribootka aanu golaha warbixinta kalfadhiga lixaad ee golaha ee baxdarbadan tafurmi doona la wadaagi doono oo in detail noqon doona oo waxa weye injineeradan iyo injineer kaleba aanu la kaashan doono dee waana qof walba kuwii deegaanka deganaayee waddada maraysa hididilada qabayna arrinkani waxa weye moralkooda ma hagaajinayo qaranka guud ahaanna hagaajin maayo waa maamul xumeynteeda la-eg maamul xumadaasina insha allahu waa lagu xisaabtami doonaayo golahana haddu alla ka dhiga marka la furo in xadiga intaa la eegay miisaaniyaddeena qarankaba ka badnaayo halkaa ku baxay ee lagu ciyaaray in hadduu alla ka dhigay ciddii ka mas-uulka ahayd aanu golahana horkeenno kulana xisaabtanno goluna go-aana ka qaato meeshii ay gashaba aanu tallaabadeeda aanu qaadno waanu ballan baanu qaadaynaa
أنا واحد والله كده كجديهنا وحوي بلشده وحن موتشين عنه إن أركتي شخصية عري أركتي سياسة أنا قبلين أنا كل سن وحي وحوي وتشبت كيه أنا كل سن ريال تيجي حق غدا شرط بكره وحن روتين إن أنت الله بضع سنة بلشده وين نجس وقتو هل كأي جادو إلهي مو يعني ابن آدم كوحوي إلهي بقى لقى بقى يلا حش هذا لكن ملك استوي جادو أو عيارت على قو عياري مشا يو دعو عمشا جاري عدة أوراد كويشو وحلو ذاك دونا قولها وحنو قد بين دونا ملك استو أنا وحوي جرسين كنوم مناسب أنا وجرسين هنا هذه أدنى إذا كم هندقينا إن شنو رضوا بهندقينا رنتي لسمهن وددن أما بريشدن أيو أركينو waxa laga joogaa wax sanad ka yar inay dhisnaayeen lacagta ku baxday iyo kharashka iyo hawsha ka sheena aad iyo aad bay runtii ay u balaadnayd filashada bulshada iyo waxa laga doonayeena de wuxuu ahaa inuu maarta qarniyo shaqeeyo hase yeeshee ayadoo aan la gaarin ba sanad maanta in uu birishadi dalooshamaan inay wadadii qaybo kamid ay dalooshamaan runtii waxaad arkaysaa inay tahay wax aan markii hore si weyn oo baaran dega oo dhinac walba laga eegay oo aqoon lagu dhisay oo laxjecelo lagu dhisay oo laga eegay waxaan inuu konta kasane soo socda oo garanti ahaanayo inaan laga eegin baad muuqay muqataa runtii waxaad arki kareysay in habraaci dhismayaasha qaranka oo aan joogin inaan loo eegin badarkaysa waxaad arki kareysay wadada marka laga yimaado bridge-ka waxaan soo aragnay in wadada qaybo kamid ay go'ayso waxa la isweydiinaya hadii ay shalay halkani dooxahayd waxa lagu soo daray barnaamijkii tuso itabsi waxaan u arkaa inay tahay ceeb waxaan u arkaa inay dhayalsi ay ka timi xagga xukuumadda haadan talada haysa ay tahay waxaan isweydiinayna hadii dhaqaalahan Abu Dhabi Development Fund nala siiyay oo lagu dhisay wadadan waxaynu ognahay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland saddex waaxood ayaa uga qayb ah waaxi waa wasaaradda gaadiidka waaxina waa wakaaladda horumarinta wadooyinka waax kalena waxa weeye waa guddiga la yiraahdo BIU Project Implementation Unit ama guddida lixda ahayd ee 2020-ka uu madaxweynuhu magacaabay inay la socdaan ay ahayd wadooyinkan iyo xaaladooda waxaan u arkaa inuu dhayal si weyn dhacay waxaan u arkaa hadii shalayto bulshada la waday oo ay wadeen hay'ado ajaanib ah ama shirkado ajaanib ah haday wadeen kuwii qaranka u xil saarnaa in ay la socdaan dabagalaan eegaan maanta inay ku hambabaraan ay yiraahaan oo shalayna yiraahaan waa itu soo itaabsi maantana yiraahaan wali lamaan wareegin waxay ceeb iyo sharaf dhex runtii ku tahay qarannimada ay ku tahay bulshada in la haleynayo ku tahay waxaynu la soconay galbeedka in wadadii wajaale iyo wixii ka sokeeyay ilaa kala bayd in aad arkayseen wadadii oo ayadu bali noqotay oo ay biyuhu iska dhex raxaabayaan insha allah idin waa soo eegi doonaa dhibaatada ugu weynna waxa weeye inaan biyihii meelay mareen loo sameyn biyahani dee meelay yaqaanaan meelihii marayeen haddii loo baneyn waayo dee way ku jiirayaan waxaynu isweydiinaynaa shirkadda dhisaysay NHB iyo shirkadda la yiraahdo Consulting Engineering ee ahayd shirkadda dhisaynka ama qaabka samaysay isla mar ahaantaana kormeerkii supervisor-kana lahayd waxaan isweydiinaa hal shirkad oo dhisaynkiina samaynaysa haddana ayadii supervisor-kii samaynaysa ceeb weeye shalay baynu arkaynay barnaamijkii xunba weyne shirkaddan Consair waxay ahayd shirkadii ku fashilantay ee maaragtay ceebta ugu weyn soo jiitay halkii lagu abaalmarin lahaa in waddankaba la yiraahdo wax dambaha noo dhisin maanta in lagu abaalmariyo birijada ugu waaweyn ee noloshii isu socodkii dhaqaalihii
ومدو أي دول مريسة إنين كو أبال مرينا أيغو ما خلدناي وحا خلدن عدة قران نمد مسيولك كا دوحاينو تشوغنا وا إن كبادن أفر بقول أو متر باحديس بياها كسو الرقمدا بورتقع عن لباح إيو دارتا أوضن إلا إيا محان كورا هدا يدلو إلا ووب كسو الرقمدا أيالك الصومرة بياها سوى بياها دي آدو حجم وين حجم قودة روحة كتصية إنتا أي مريين بلادو قف كستوى بأيك حتى أفر بقول أو متر إن كبادن بيه مريي والله يسوقو كاني إن أي كباحان قد يرؤو سديتا مترا كدو دو باقي أركي كارتال محان كورا هدا أي حوق أي برشركة ماشا كدران كرايا إسلامر كان بان كسكي محان كورا هدا أي دوحة إلا صوحي عيدو مبالا ساري سيدا أركي كارتان هلكا عدبا كوية رقبا دا هلكا وآه كارتان محان كورا هدا أي عيدا اسكدل تايا الله نصيب درو إمكا بشا بشا دي وحاو قفكستا أو طريق المرا تمنية يي إن أو مره وضو في عن ونبت قليالي وواناكسان لكن وحا مربعي هوري أيام ما تدي بلوغو صور نغضي وضوحي أيام دحدي سلام مريا وكل بقالي قد عيه رشاين يعني. إن وحا آد إيا آد نصيب دروعة إن عدي مسؤولية دلحيد أي كدور بضي هالكي أي نسي لحيد وحتياله أو وارة إن أي كدور بدين إن أي هلان عرض الحياة الدنيا إير أول عق أي هلان يجو أو أن هبيرة تحسابت كدرين تلو ما إذا أفعسا وحقا قاضتين إف يا آخره عدة كسي درن يا أن لسه كذين هذا ليش لو حويان عدة مسؤولية دله ودوينك اسمه هيسا وكفانا انت فرحة بضان انا إليهين خبرو يا انشنيرو يدد آد ياد اغلون دلولا اسمها ودوينك هل كي كمرتاي ارنتان ايضا احي محا انا تري واسوال اسو الدين ايو او الله انشعال احي ان عدكستو او ديسين ساكليب كاس ما انتا عنو دوبا ينها دارون احي ادادكي اعصو دورتين قد دا باك ايو انشنير هذا مواطنين تا عقلي قلبي وراسان وراشقين ايا بإن أيضاً أفير ستان أوردر دميسان هذاك وأيضاً أكسوناتان إن أي جيران إنستيوشنو أما لامو أما مكاتب مستوى هيدون طبعا لها تاني دون يدل كان إن أي لتسو ولتيو أو أولانقراء هادو وآنو كنا لونين خير يو ونكتونا إلا وحكبر يا سبحانه وتعالى إنو إنك ييلو كو وحو ونكسر مغرا ييلانا من هالوك سوناد نقول عليه الصلاة والسلام إلهي وتعليه قفك عمل ضونا إن أسميه عمل كي إتقان كسميه إيه ونجية حديث كان النبي عليه الصلاة والسلام وهي بال مرسن تهاي شقد هالكلام كوار كينا وأنا لسه حسابته بدورا مرك فرسما أهان لا يسكت دي فرسما أهان مرك لا يسكت دي إن دوحي أو شنب قلوا متر لا يريو أو سدات متر لا دسو ما شركة دي ديساين كسميه يسوى قلتكو كو ما إذا دي ساي ساي مكبا لبا وهاوش اي مكسوس عطاه وقضب كاللبادا ما هاوش اللي سوب بحيي مركوري داق ضد نمو إيو دولد نمبا ما أرين رير سومالي لان إيما ملكينة كدعدا عدبا لكن هاول تالا أو أنو صوود عرقني أو بريشادة متير دي بيرسان مقايهين كاكو حيغانا فور دي بيرسان مقايهين كانوا جوجنان 80% أنو بريشين وارن قدومي أو تالا غلا أو تالا إنجنيرا أو تالا صحافة أو تالا بلشده رئيس مالي لانو تالا إبراهيم شكري يلا اسمع على CBA TV دوحة الفروق قبل كساحل